هدي أنا جان لها نك حاس كيس أو أور لجوبي إن أنا سكررنا هاي سأدق أيام نجاهد لها مقال كي كان كوري وحن كسر قاتي نك حاس كيس أو أور لهيد جوبي دهنا جوبي تان كي يدب كي راوع كسر جاري ولا ما تيشلي إلهي سبحانه وتعالى هون حارستو قبر كذا إلهي هو سعيو أهل كذا يهير كذا عيال كذين سمر إيه إيمان إلهي هكسيو سيدا هرايد كوش هاي ما هن دعذة داني دعذة دوجو ريسي أنن أوجستو سوماليات أو قبر أوجستو وحايدين شجعي أرين تاني ما aha markii ugu dambeeyay waxa laga yaabaa inay si socoto isla xalay qoryooley nin baa haaskiisi inta gowracay jarjaray arintaas oo marka loo eego taariikhda waqti badan in rag haasaskooda dilayeen haasaska qaar ragooda dilay waa wax soo socon jiray lagana yaabo hadda inay si socdaan koow gabadhaas ilaahay hawna xariiste cadaalad u baahanta ehelkeedina cadaalad buu baahan yahay caruurteedina cadaalad buu baahan yahay gabadhaas ninka caruurta rajayda ay u dhashay wuxuu ka dhintay 2020 koodi ilaahay hawna xariiste markuu dhintay gabadhu ayada ilmihiida kursaneysa oo shaqeysanaysa maadaama ay ahayd gabar wax baratay shaqadii ninkaasi uu ka baxay ayaa la geeyay waa sidaan maqlay shaqadaas bay ka shaqeysanaysay ee laborka ahayd halkaa bay ninkaas u soo barteen isku guursadeen si sharaf leh ayaa gabadha ninka loo sii si sharaf leh ayaa loo siiyay gabadhan laakiin waxa uu ugu abaal guday wax ummada Soomaaliyeed iyo adduunka dhan ay ka dhaxeen arurti hadda waa rajo waana agoon hooyadii korin jirteena way ka dhimatay aabihiina hor uga dhintay ninkani marka uu falka geystay isla markiiba waa u baxsaday de sida lagu yaqaan nin dib geystay oo qof dilay sida lagu yaqaanay waa u qararay meel kale oo ma qararin reetolkiis buu ku dhaxararay markuu reetolkiis ku dhaxararana waa ay qariyeen sida iska cad waxaan rabaa marka inaan meel cad ka istaago arinta oo wax la laabaana gelin ninkaasi waa nin gacan ku dhigla gabar buu dilay haaskiisa ahayd oo muslimada oo xurmad leh oo maasha Allah ayuu nafta dhaafiyay maanta waxa uu ku hoos gabanaya oo ku hoos nool yahay waa talkiisi iyo qaraabadiisi meesha lagu qarinayana waa la yaqaanaa oo meel qarsoon maaha dadka qarinayana waa la yaqaanaa oo dad qarsoon maaha waxaan leeyahay talkeyow talkeyow dhageysta maanta laba ceebood oo waaweyn ayaa na dul hoganeysa ilaahay subxaanahu wa ta'aala qof ka caraysiiyay oo qof muslima soo dilay oo soo baxsaday ayaad rabtaa inaad cadaaladda ka qarisaan oo aad daaha gadaashiisa geyseen adinkuna haddaad odayaal lahaydeen iyo haddaad duqowshin lahaydeen iyo haddaad dhalinyaro lahaydeen baad rabtaa ninka inaad isku aadisaan waana meesha halaaga ugu badan uu ka imaanayo caray ilaahay qof qaba inaad kaalmaysaan taasi waa ceeb aad u weyn oo ilaahay xaggiisa ah waxaa kaloo jira ceeb kale oo ayana aad u weyn oo bulshada dhexdeeda ah waxaa laydiin yaqaanaa dad nasaba inaad tihiin oo Soomaali dhexdeeda aad looga yaqaano reer Haaji Saleebaano maanta haddaad qarisaan nin falka aan aragnay ku kacay oo gabar ilmiheedii korsanaysa uur u leh nafta dhaafiyay waliba dunida ku cadaabay haddaad qarisaan boog aan weligeed harin ayaad Soomaali dhexdeeda ku yaalanaysaan waa difaantay Soomaa waxaan si toos ah ula hadlayaa odayaasha odayaashu waa iyaga kuwa go'aan ka gaara in la qariyo ama la soo daayo fadlan si aan nolol u helno si aan u helno nabadgelyo fadlan ninka gacan ku dhiiglaha ah soo dhiiba ha qarinina ilaahay buu dambi ka galay bini'aadamna dambi buu ka galay ha qarinina cadaaladda horteeda keena qoyska uu ka dilay gabadha iyaga ayaa xaq u leh inay cafiyaan in ay dishaan iyo in ay diya ka qaataan iyaga ayaa xaq u leh ee fadlan cadaaladda hor keena haddii kale boogtani waxay ahaan doontaa mid aan weligeed harin reetolkeyow gobonnima la idinku yaqaanay gobonnimadaas maanta qaata oo nin dembiga noocaasa galay ha gargaarinina haddii kale maanta qaata gunnimo aan weligeed ka harin ee wiilka la baxsada waxaa xaqiiqa ninkaasi inuusan siba ku noolaanayn oo maanta meel kasta uu tago boogtaasi way ku taa wejigiisa ku taalaa adduunyada isagaan barajo kale hayno cadaab ku nool ilaan qof buu nolosha ku cadaabay isagaa cadaab ku noole dulmi gargaarayaal ha noqonina odayaasha reer Haaji Saleebaano warku waa cad yahay walaalkay hadduu yahay ilaahay kuma keene ila dhashay aniga hadduu yahay ilaahay kuma keene ama qofka qof iigu dhow hadduu noqdo hadduu dambi dil ah geysto ama dambi mudan in laga gooyo uu geysto ugu aabayeeli maayo wax kasta haday dhacaan ugu aabayeeli maayo.